howlgalkii haradiga al-shabaab ciidanka sida gaarka u toobran ee kumaandooska danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyay deegaano ka waatisan gobollada Shabeelaha Dhexe iyo Hiiraan. Howlgalkan oo ujeedkiisu ahaa burburinta haradiga argagixisada al-shabaab ayaa ka dhacay deegaanada kale ah Eeleere Macalin, Gamboole, Jamiico Jiliyaale, Masiiray, Boqongaandhi oo ka waatisan gobolka Shabeelaha Dhexe, waxaana halkaasi lagu burburiyay goobo isugu jira isbitaallo ay ku daweynayeen kuwooda dhaawacmay, goob maxkamad beenaad u ahayd iyo bar ay ku urun jireen. Waxay ugu yaraan sakowaadka oo ah dhac ay u geysanayaan xoolaha shacabka Soomaaliyeed ee waxba galabsan. Waxaan qayb ka ahay kulan ciidanka sida gaarka u toobaran kumaandooska danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanku waxay wadaan howlgalkii loogu magacdaray howlgalka bacsiga haradiga al-shabaab. Ciidanka sida gaarka u toobaran ee danab oo si wada bacsiga firxadka haradiga argagixisada arxanka daran ee al-shabaab ayaa gaaray deegaano dhaca gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Fiido oo kala qaybiya gobollada Shabeelaha Dhexe iyo Hiiraan. Ciidamada ayaa halkaasi markii ay gaareen waxay sameeyeen baaritaano lagu xaqiijinayo ammaanka deegaankan, iyagoona guriguri u baaray, waxayna burburiyeen fariisimo ay halkaasi argagixisadu ku lahayd. Dhinaca kale, kooxda argagixisada arxanka daran ee al-shabaab ayaa halkaasi ku lahayd goob ay ku khaldaan dhalinyarada iyo haweenka, isla markaana ku baraan fikirka khaldan ee argagixisada al-shabaab. Halkani dowdayaal waa afafka hore ee laga galo deegaanka Fiido. Deegaankan waxa uu kala qaybiyaa gobollada Shabeelaha Dhexe iyo Hiiraan. Dowdayaal, saa arkaysaan waxaa suran calanka ay isticmaalaan kooxda argagixisada arxanka daran ee maleeshiyaadka al-shabaab. Sadda wada hore la socoteen ciidanka sida gaarka u toobaran ee kumaandooska danab ayaa weerar dhijiyay jihooyin badan ku soo qaaday deegaanka. Argagixisada al-shabaab ayaa isaga cararay halkan. Haradiga kooxda al-shabaab oo aan u babacdhigi karin quwadda ciidanka ayaa gabi ahaanba faaruujiyey deegaanka Fiido. Sida idiin muuqatana, calanbeenaadkoodii ayaa laga dejiyey, waxaana gabi ahaanba cagta la mariyey goobihii ay gabaadka ka dhigan jireen. Sida godadkan idiin muuqdo ay ku jiri jireen horjoogayaal isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Kooxda argagixisada arxanka daran ee al-shabaab waqtigoodii waa dhammaaday. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gobolka Hiiraan.